in masiirka iyaga aan cagaf kharaaba oo magaraal saani laga soo kureystay aan lagu qaadan karin ma halka ka cadeynaya haddaan cagafta aan magaraal saan ku yaraa maaratay noqdo hadalkeeda cagaftaas waxa weeye cagaf maaratay liman maaratay dangaar leh ay buunbuunayeen waxay ahayd cagaf kharaaba bay ahayd istaadkii bay ka bixi weyday ma cagaf aan lagu madaxweyne ku bixin karayno halkan haddaan ka hadlo halgankii anaga reerkayga oo qura lix gaadhi baa laga gala wareegay faqashti kagala wareegtay oo baabuur cusuba sidaa daraaddeed madaxweynenimada iyo maxay ahaytay xusbinimada iyo mid walba maaratay laf iyo maal dee waa meel aan usoo halganno wax weyn ayaa nagaga maqan maanta rag leeyahda cagaf kharaaba bay nagu raaceen manihiin waan kaan weynle waxaa aniga oo ku hadlaya maaragtay afka dadweynaha maaragtay shacabka dhuqushay halkan waxaan ka caddaynayaa in ay degmadu ay maaragtay maxay ahaytay ay tahay degmo aan gorgortan geli karin degmo maxay ahaytay aan gorgortan gelin karin inay tahay inay degmo magaraalsa maxay ahaytay meel ah oo meel maaragtay maxay ahaytay ku taxaluqda ay tahay inay tahay degmo aan cid waliba aanay ku xisaabtami karin waxaa taa caddayn u ah waxa weeye degmadani waxa weeye waa degmadii maaragtay halganka taa waxaa caddayn u ah waxa weeye degmadani waa degmadii halganka waa degmadii mujaahidiinta iyo maxay ahaytay asnaamnimada ay ka soo abuurantay waa degmadii maxay ahaytay dhashay kulmiye wadani inaanay wadani ahayn halkaasay ka muujinaysaa raggii horee dhammeeyey wax laga daba odhanayaa ma jiraan inay kulmiye caana tahay oo aanay mid meel labaad lahayn oo baydhbaydhis lahayn oo qofka yidhi mucaarad baan ahay aanu reer dhuqushay baa ahayn taasi waa caddaan bannaan yaal war ciiddu waa dhidibo dhiiggii raggay qabtaa dheeman lama siisanina dhalasho waa xaqlii shisheeye markuu qabsaday uu raggiishii rabay markuu sida daabixiisa ila dee u deldelay markuu sida daa'imada daadshay hilibka badan dubbaha lala dhacay ninkii diirnax lagu arkaba war ma dalkaad joogtay mise dabadaha jirtay sanam oo giigsan oo geestan sara fadhida markay murugo iyo ciil maalin qudha kaceen markay halgameen markay haabta kulul galeen halyo igiyo geesigii hobiyihii la tegey markay ciiddii heleen ee ka heesayeen war ma dalkaad joogtay mise dabadaha jirteen wax badan baa inaga dadan oo dalkeenna yaal wax badan baa inaga dadan ay danteennu tahay niman daacadku ahayn adugu ha u danayn war hoy duco qaata oo daasta ciidda mudan war hoy ha wareejinina waynahaa jiree xor baa tahaye waryaan xoole lagugu hodin waryaan hogagii hor iyo haaba lagugu gurin hoosu eeg adugu ciiddaada hodanka badan qof hadal meeluu ka yidhi iyo meel wax laga soo qaatay midna kaga bayri mayno xirsina kaga bayri mayno markuu wasiir ahaana xirsi dhuqasha ma ima jirin maanta waxaanu nahay kulmiye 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 ninka la yihaahdo wasiir cali mareexaan oo isagana aad iyo aad iyo aadan u taageersan oo degmooyinkayga wax badan u qabtay xildhibaanka waxaan kaloo ku darayaa ninka la yidhaahdo il maxamed cali xirsi isaguna oo xildhibaan oo degmada dhuqashay ka tirsan waxaa ii raacda ninka maanta reer dhuqashay ama dad dhuqashay matelayay ee wadani ka hadlay been bay sheegeen ee yidhi reer wadani baanu anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer dhuqashay inaanu nahay marka hore ma taageerayno xusbiga laakiin waanu nahay oo waanu samaysannay oo annagaa dhisannay xusbiga reer dhuqashay wuxuu ka mid yahay dadka xusbiga kulmiye samaystay ayuu ka mid yahay halkan waxaa kaloo laga nuunayaa hadda jeer laga soo qaadaa laysku hayaa magaalada xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda wasiirka degmadani waa cali maxamed xasan cali mareexaano waa la yaqaanaa wax badanna wuu ka qabto dadku siyaasadda way isku khilaafi karaan waa binaadana way isqaban karaan laakiin waxaanu caddaynaynaa wasiirka degmadani inuu yahay cali mareexaan eduna uu yahay maxamed cali xirsi obama meel qallalan aan waxba jirin miyaynu qaban karnaa meel qallalan aan waxba jirin miyaynu qaban karnaa olole ma bilaabmin olole markuu bilaabmo nin waliba wuxuu hayuu soo dayn doonaa haddii ilaahay ka dhigo nin waliba wuxuu doonu hayuu soo dayn doonaa hadlac miidaan waa la beretamayaa haddii ilaahay ka dhigo ninkii wax haya isagaa sheegu wuxuu hayo allaahu akbar allaahu akbar somalilan ha noolaato somalilan ha noolaato kulmiye ha guulaysto muuse bixi musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ha noqdo
reer dhoqoshay waxay doonayaan insha Allah dawladdaas dhalanaysa kulmiyaha ka heleen xisbi hadii aanu taageero kulmiye kaga tagayna waxaanu kaga tagi lahayn udubkii 20 mashruuc dhoqosho ka fuliyay saba waa xirsi oo maanta cagaf kharaaba dhic qoshay intuu dhex keeray ay u istaadmi weyday deegaanka dhoqosheena waxa uu sheegayaa cagaftii kharaabka idin habeen horeba la raray aanay jooginba waxaan kaloo aan leeyahay waqti baa iska dhacay hadduu waqti dhacana kolley dee raggu waa rag bay baydha waa la arkayaa saban baa jira wixii naga baydha xisbiga ka baydha waxba yaynan ku shimbarwaaqlayn waan muujinaynaa oo aanu xisbiga kulmiye aanu u sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga muuse bixi cabdi oo ah halgamaaweyn dhoqoshay inaanay gorgortan geli tegin aanay geli karin oo ay tahay xisbiga kulmiye toddoba cod baanu berigaas siinay ninka la yidhaahdo udub toddoba cod baanu siinay haddaanu waddani nahayna dee toddobadaa toddobadiisu baan siin doonaa iska sakagoyska xoolaha dee waxbaa lagu tilmaamaa sakagoys baanu ka dhiganay intaa halkaa waxaanu taageero buuxda uga muujinaynaa guddoomiyaha cusub ee iminka degmada loo soo magacaabay waxaanu sii sagooteennaa guddoomiyihii hore iyo waxqabadkiisii wanaagsanaa uu noo muujiyey cagaftaasaa naloo soo dira fayrisaayd tiinaa naga noqotay halganka snm markuu watay waxaa lagu soo hagaagi jiray meesha ufadiisa iyo siigadiisa sida roobka ay ka baxdo sida snm oo ufiiyo uuna kicinaysa ama ururkii muuse faqasha taagaya iyo armigii watay iyo elalkii boodayay iftinkiisa ruuxii aragtiya agowyo indhihiina waxay doonayaan inay ku eegaan allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar kuwa halgamaya na waxay sharaab ku cabayeen baa la yidhaahdeen moosko mooskay sharaab ku cabayeen